dhammaan ganacsiyada kala duwan ee degmada ku yaala waan soo marnay waan baarnay intii aan wax ku aragnay sharciyan u marnay intii aan wax ku aragnay way mahadsan yiin oo is ilaaliyaan meherad kasta oo mar dawladda hoose soo martay shaqaalaheedu oo ganaax loo jiray oo mar labaad lagu arkay isla wixii waxaan halkan uga sheegayaa ganaaxi markaa hore laga qaaday oo ka cabanayay inuu guraax ku saddex jibaarmay iyo xalig inuu la mudan doono ololaha khamiiska soo bilow dambeysa laga fuliyo caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka hoosimada dowladda hoose ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa waxa ay fuliyeen ololaha fayadhowrka kaas oo ay maanta ku qaadeen tukaamada farmasiyada iyo sidoo kale hudheelada cuntooyinka sameeya ololahani waa ay ugu talagaleen inay ku ogaadaan deydka cuntooyinka iyo sidoo kale agabyada kala duwan haddii ay tahay daawo iyo sharaabada kala duwan ee dukaamada yaala lagu ogaanayo waxaana ololahaasi horkacayay xogayaha fulinta ee dowladda hoose caasimada Hargeysa Siciid Nuur Jaama oo ay wehelinayaan maamulka degmada Ibraahim Koodbuur ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey madax arrimaha bulshada degmada Ibraahim Koodbuur Axmed Cabdi Xasan waxaanu fariin u diray ganacsatada waxaan maanta hawlgal ay jiintaa oo waaxda arrimaha bulshada oo aynu horkacayo gudoomiyaha degmada Mustafa Xaylo iyo dhammaan shaqaalaweynaha oo halkan ka hawlgalaynaa inaanu maanta nadiifin iyo baaritaan ku sameyno dheydka alaabaha dhacay sida sharaabka cuntooyinka alaabaha dumarku ismariyaan sida krimiskii ay ka mid yihiin waxaanan aada ugu faraxsannahay inay maanta bulsho weyntaanu maanta baaraynaa ay noola shaqeyn si wanaagsan waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay inuu si wanaagsan shaqadeenna noogu socoto ilaa haddana aan wadno lixdii subaxnimo aan maanta soo galnay waxaanay socon doontaa ilaa labada duhurnimo ilaa aanu ka gaari doono halkii loo baahnaa ee loogu talagalnay inay shaqadeen ku dhammaato halkan waxaanu fariin uga gudbinaynaa oonu mar hore nuugu gudbinaynaa hadday yihiin ganacsatada hadday yar yihiin kuwa yaryar haysta ama goodi ahaato ilaa bakhaar ahaato ilaa cid kasta ahaato oo ku ganacsata degmada Ibraahim Koodbuur waxaanu kaa codsanaynaa inaad fadlan iska baadho oo shaqaalahaaga ku kaantaroosho alaabta ku dhex taala meheradaada gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Mustafa Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Mustafa Xayle iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa Siciid Nuur Jaama oo bulshada degmada Ibraahim Koodbuur fariin u diray ayaa digniin kama dambaysa waxay hawada u mariyeen tukaamada farmasiyada iyo sidoo kale hudheelada caadeystay inay bulshada ka iibiyaan waxyaaba uu dheydkoodu dhacsan yahay iyagoo sheegay in ciddii dambe tallaabo noocaas lagu arko in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan saaka oo bishii tahay 7/20kii bishii July waxa ololo xag dhanka fayadhowrka iyo nadaafadda aan ka bilownay degmada Ibraahim Koodbuur iyadoo aan kasoo bilownay dhanka xuduudka bari ilaa iyo kontroolka galbeedka shaqaaluhu iyo maamulku way isqeybiyeen dhammaan ganacsiyada kala duwan ee degmada ku yaala waan soo marnay waan baarnay intii aan wax ku aragnay sharcigan u marnay intii aan wax ku aragnay way mahadsan yiin oo inay is ilaaliyaan intii aan wax ku aragnay waxaanu farayna mar dambe inaan qaladkaasoo kale lagugu soo noqonin intii aanan waxba ku aragna waxaanu leenahay is-ilaaliya oo qaladaadka iyo dayacaadda bulshada ka digtoonaada oo feejignaada waxa weeyaan waxaanu ilaalinaynaa caafimaadka ummadda caafimaadka bulshada waxaan aanu soo qabanay oo dhan waa wixii waxyeelayay caafimaadka bulshada hadday expire tahay hadday nadaafad tahay hadday weel tahay hadday maacuun tahay intuba waa wax ka hor imanaya nadaafadii iyo sanitation-kii environment-kii ku noolnahay bulshooyinka degmada Ibraahim Koodbuur waxaan farayaa inay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka degmada Ibraahim Koodbuur hadday qashin tahay iyo hadday tahay arrimaha maanta aanu ka shaqeynaynay goolaynaaba mahadle maanta waxay ka mid ahayd maalmihii inoo asteysnaa khamiis bilood dambeysa inoo qaban jirnay shaqada fayadhowrka ama shaqada xashiishka ee kor loogu qaadayo caafimaadka ee bii-ada magaalada Hargeysa runtii waa markii labaad ee aanu sameyno olole noocan oo kale ah oo aanu khamiista ku sameyno oo kor loogu qaadayo fayadhowrka
gaar ahaan hoteelada iyo alaabada iyo alaabada wixii dhacay iyo bacaha intaas faan ololahan isaga ku saabsanaa saaka 6 subaxnimo la bilaabay 9ka degmey magaalada Hargeysa oo ka bilaabmay runtii magaalada halkaan joogno ah degmada Ibrahim Koodbuur saako kaliya tahay ilaa 30 meherood ayaa lagu arkay alaabo dhacday baco iyo meeshii ku ganacsanayeen sida hoteelada kale maacuunta isticmaalayeen iyo cuntada qaabkay u karinayeen waana ahayn qaab ku habboon saxada bilaadanka sidoo kale waxaan soo maray raisleyaal badan waxaan bulshada halkan uga sheegayaa meherad kasta oo mar dawladda hoose soo martay shaqaalaheedu oo ganac loo jaray oo systemka dawladda hoose gashay oo mar labaad lagu arkay isla wixii waxaan halkan uga sheegayaa oo kaliya tan ganaaxi markaa hore laga qaaday oo ka cabanayay inuu guraax ku saddex jibaarmay iyo xalig inuu lan badan doono sida xeerarka dalku way sheegayaan runtii loo dulqaadan kari maayo qaabka ay bulshadeenu inta badan u ganacsato waxaanana ujeeddada ugu badan aanu ka leenahay inay dadku bartaan oo ay saxadooda iyo fayadoodaba kor u qaadaan isla markaana ay bartaan inay wax ka bedelaan qaab ganacsigooda inay ka waantoobaan bacda iibkeeda inay ka waantoobaan maxaan ku yidhahdaa galab aan ku habboonayn cuntada ku miisaan inay ka waantoobaan alaab dhacday oo dheydkeedu dhacay oo aan meel ku habboon aan oolin amba aanu dawladda la wadaagin inuu shacabka ka iibiyo ilaahasaanu bulshada la wadaaginaa ololahana uu socon doonaa qaab qarsoodiyana uu soconayaa meerada waa la soo gelayaa hadday hoteel tahay iyo hadday kafateeriya tahay iyo hadday dukaan tahay iyo hadday raisla tahay iyo hadday xamaam tahayba qof walowba is-ilaali waxaad iibinaysana ilaali meeshaad ku iibinaysana ilaali si bulshadeennu caafimaadkeeda ay kor ugu qaado waana diiniyan nadaafaddu waa qayb ka mid a iimaanka waa naftaadii waa nafteenni waa nafti bulshada aad iyo aad baa umaadsantahay